السلام عليكم. عليكم السلام. ايه يا ابو ورياه؟ ايه يا ابو ورياه؟ ورياه يا ابو؟ يا ابو معطى بقرماتي. ايه مكان وين جاي صوت هذي؟ هي المكان ميه الله بما يمكاتي. ايه مكان ميه؟ ابي عقاد كتيم حبي ورياه حبي بانكيم. هي حقي بانكيم يو. هي دوال ان شاء الله اسكي انا اسكي كيم يو مقدشان كيسو دوين كو ورتاب انا واو عنا وان قرت الى هين نبعو نوشو ما شاء الله روبا نغك قادي واي دي انت شو سعنا سوجيت كنا مو خريم با ها هي ان هدي ربي حكم هيو انا وا بعد ياد بان واو عنا وان قرت ددك ويسك وعنيا ما شاء الله ان وهيدي يا ابو والله يا ابو اخر هدا هيك جي محمد زين تجي شكتر هيك لبدي بقول ما لبدي بقول ما لبدي بقول با ها يو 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 وحنو قيبي جري ها اسكولك waa shirkadahaasuno wakaaladda biyaha mid bay leed heekana mid bay leed hado iskuulku mid duulay iyo qolada caafimaad aabe iskaan barbaad dadka iskaan darbaa la mariya guriga degan tahay halka deganaashiya ha deera muwaadin ma tii hadaan guriga aan aan dowladu meel ku waan hado waan qaadanay kaarkii ma ku diwaan gelitaa ku waqaa ma yaqaan dhalasho ma ku dhalashada ha marka muwaadin baa tii markaan guri lahayn wallahi muwaadin baan hadaa dowladu ha yaa be dowladu waa dowlad yar oo cubdino ho waxaan u maleeynaa waxa soo lacag baan heli oo guriga yeyo waa kii bergiga ku jirteen waxay guriga ay ashuur baa loo xir makii ha oo soo ku yaal baabadii ka goostay makiina war balleeyo ninka dhigayso aabe kii aabe hadan xad ila soo hadlaysi yaa maxaanu kula soo hadalla aabe heede war ma haysidi haqi in meel walba horta magaalada aan joogno Soomaali ha waa laga dhaqaa hay qof wali ba hargeysu qabanay ma hargeysa ha hay marka dad badan oo inka jidka inta soo socdo meherada badan ayaa yaa mustalkina ha hargeysu badankiisu u guuri waan garta een wasaarad qulina halkan kama shaqeyso macal wasaaradi wasaarada male wasaarada wasaarada ha wasaaradu aanu shaqo tagna qof kama jarmaado dadka alleera marka dumarka maare dumarka soo wada jarmaado marka wasaajka qabanayno ayaa arkaa dumarka jarmaado leegu xoolahay qala kowdi waan ba ka shaqeeyo waan ba ka shaqeeyo yaa bay saatu imka waa jarmaado hooyadaado meel meel qabatee hooyana ma jarmaado bay ku dhaqa jarmaado isaado dadki buural baa la dhistado war dadku miyuu bad sasa buural laga dhisto ma qaxuntibaan dib u noqonayaa wallahi ya bimeer wal ba qaxuntiga saabacaha iyo meesha ilaahay ba ku hada maan dhawayto waxaan arkay aan internet ka galay ha maan dhawayto waxaan arkay miisaaniyadii oo inta maraysay inta 100 oo milyan ah bimeer miisaaniyada meel aan umar ha karan may wariyahay dowladu waxaan u saragnaa maanta qof la dooranayo kowdi leeyka mo aan ma dowlad aan ma yeesh shirkad baa shirkad ha iskuuladu waa shirkad waxa weeye in bareefad waa bareefad meel dawladdu ku shaqaleeyay ma jiro oo waa sidaan bergi kaga tagay waa sidaad bergi kaga tagto alleena nabadgelyadeeda taama kowdi dadku wallahi waa iska oo dadku amal male male een waxa wacanta waxba la ka deyntaayo oo soo riyaabay maan
tvga waxaan ka daaweynay markii doorashadii dhaweyto ha alla maxaa dad isku soo baxay bismillaahi ya burcaba way caqlo waliba waxay odhanaysaa qolada kale iyo inaga badan inagu galbeedda intriimkii dhaweyd ilaa aafimaad uga yihin laba nin baynu soo saaray laba xildhibaan ha laba xildhibaan baynu soo saaray uma joogan magaalada markaa yamay hargeysa u guuri hargeysa ha halkan guuriya ka dhisteeno miyaan hargeysa ka dhistay guuri miyaan halkan laga soo halkan miyaan reerku ka dooran may halkan laga doortay maanta baan noogu dambaysay weyni wax ma qabteen tee haado waar waa loo shaqo tagayo guryaha dhisteen baa loo shaqo tago kuulaa laga hela kuuli ha kuuli wax dhaama lagama helin yemee kuulidarimaayo kuuligube kuuliguba ka darimaayoabi meesha haddaa waa khayr oo khayr badan tahay ha annaga xaqeegiina qofka de muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay ha ee xaqdiisa qofka muwaadinka baahiya aasaasiga u helaa waxbarashada laydhka biyaha deganaanshiyaha iyo caafimaad iyo caafimaad intaa waa baahiya ka aasaasiga waa intaa ka bilaabay muxuu ku yahay ee qofku marka hore muxuu muwaadin ku yahay markaad muwaadin tahay waa inaad intaa heshid maxaad waddankii ku sheeganaysaa ayaad dalkii ku sheeganaysaa ayaad muwaadinnimadii ku sheeganaysaa saarad intaaba lahayn oo intiiba lagaa iibinayo wallaahi abe waa dhimasho oo heedhe maxaa tiri meeshaasi waa meelwax waa qaabilayaan dadka qofka waa la qaabilayaayo markiiba waxbarashadiisa markiiba caafimaadba markaadaniyo wasiiro wasiiradeena badankuu dabadeeda ka yimaadiy aabahay miskiinsa nimankan dabadda ka yimaada mayna xagga wax ka yimaad moysa qaar baa naga nolol liita annaka naga lolo liita anigu meel yaro jalaatadaabaaba ka shaqeeyaabee qaar baa guryaha hortooda guryaha hortooda masaxa guryaha hortooda oo ma raggan waaweyn raggan waaweyn qaarna markii ay kaba soo qabo waayeen ma maqashay beertuu gale qofkaasi beer qaar badan markay beertii galeen ayay xaggan xaggan unbay yimaadeeno dabeedna qaar reeraha unbay la hadlaan msida day soo sharaxbaa inuu qurbajoog baad ila tahay ya dabeedna waa ka odhanaya anugu waxaanis afnaqaanaa chinas afnaqaanaayo faransiiskanis afnaqaanaayo luqadan badan baaqaanaayo dal badan baan xidhiidh laleeyahayo waa ka waxaashubay ma waxaad moodaysaa markuu dabaddan aadayo ha dhowto ha dhowto markuu dabadda soo aado soo inuguma dhahaan ilaa anuku internetkan kala socono soo inuguma dhahaan waxaanu soo aadnay safar dabaddaa baanu baxan howlo shaqo oo qarankaa baanu ku maqanna dee ma jirto xaafadiisa la soo hadasho masaa lagu ay ku tiraahda qoladii baa ii timi waxa layidhi ninkii xagu aaday sharcigiibu dabana dib soo jadiid garaystaa ama hadduu ima waayaba gabadhiisaaba dacweyne soo odhanaysa ninkii halkaasu ka degiba ya dabad waxay odhanaya soo digan muwaadin u dhashay ingiriis ama faransiis soo digan u dhashay ah waa maxay ninkaaga xagganta ilaa siyaasi baa wata soo digan lacagta qaxoontigan anaga qaada ilaa qaxoontiga lacagtii caydhiina halkan oo qaadanaya wada cayr bay wada qaataan dee cayr bay qaataan dee haa uheedhe oo waxaan oo midhanay anigu waa la yaaba dadkiina halka jooga u xiiqsanay xiiqsan maalin kasta baa lehaddaanu nahay haddaanu nahay yeeli mayno haddii wasiir hebelka yagii maxaa sidaa ninki haddii cidila hadlasa jira wasiir hebel saa loola hadlay inima oga isagu hoostaasu iniga curinayaayo ha dhowtana deela waa nin baasaboor leh diyaaraddu fulay ha dhowtana diyaaraddu fuulay oo kakaa tigi maxaa tiri dadkaasi waxay u dhimanayaan waxbala-aan waxbala-aan dee cidna lama xisaabtano ma nidhaahno war muxuu inoo qabtay kii oo miyaanan ahayn dowladda idinku la xisaabto lama xisaabtano dadkaa shicibka a maarag war aabe inta reer hebel inagu jiro reer hebel reer hebel bayna saqiiriy reer hebel bayna saqiiriyey war reer hebelkaasoo maadaray waxaa la odhanayaa qoladaasi laba nin bay soo saartay qoladaasi kale saddex nin bay soo bal maxaa nooga fiirtiyey dee waa layni bartayo ficilka reerka layni taabsinaya xagga ficilka le dabadeedna ficilka waxaqabadficilka maxaa hel waxqabadka layni taabsiin lahaa oo loo lahaa reer hebel waxaasay qabsadeen oo kuwa halkaa dhistay oo waddadaa waa kuwa dhistay xaafadooda hormarisay ama xaafid hebel halkaasay dhisatay ficil bayna geli lahay oo waddadaa dhisan lahaydeeno laakiin dee cid inagu tira hadaan ahay mahaynmahayn arrimaha bulshada iyo waxaas ma shaqeeyaan iyo arrimaha bulsha waar arrimaha bulshana garanmayne waaamaha jarmaada maaha islaamaha jarmaada iyo mooyaan cid allahhoyo ma joogtaa talo way joogtaa abe olodo balguriga gal way mar dhaweyd way joogtay way way habaray way way joogtaa ayna keeni baa yimi